annagoo ah dad marar soo qaar waalan iyo qaar lugalaa iyo qaar andhalaa iyo wada gabgabo. Guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku sugan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo laga qaybiyey ilaa 8 degmo oo ay akhladooda ku gaartay qoysas dhan 250 qoys oo ah danyar, agoon iyo dad jilicsan oo abaartu si aad ah u saameysay. Raashin dhan 25 kilogaram oo bur ah, 25 kilogaram oo sokor ah iyo 3 liter oo saliid ah ayaa la siiyey 250 qoys oo ku sugan degmooyinka Cabudwaaq, Gurceel, Dhuusamareeb, Balanbal, Cadaado, Gaalkacyo, Xiraale iyo Hobyo. Qaar ka mid ah danyarta la gaarsiiyey raashinkan ayaa sheegay in weli ay jirto baahiyo kale oo ay qabaan, loona baahan yahay in wax loogu qabto. Gudiga abaaraha soo gaarsiiyey macaawinadan waa mahadsan yihiin, waana ka qabnaa. Annagoo ah dad marar soo qaar waalan iyo qaar lugala iyo qaar andhalaa iyo wada gabgabobay, waxaan la siiyey raashinkaas guddiga abaaraha heer federaal oo noogu soo deeqay wax yaroo raashin ah. Ilaahayna waa u mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Soo gaadhay waana nala siiyey, waa haysanaa. Ilaahay ummaddii la soo baxday tii wadiga gaari furata Allah uga yeer, sadaqadii wadiga gaari furata Allah uga yeer, aqarana Allah qabta Allah dhig. Guddi abaaruhu raashin yar oo deeqa ay la soo gaarsiiyeen waa ku mahadcelinaynaa federaalka dhan iyo degmada Cadaadood 100%. Itaatra dadku waa ka badan yahay, waa uun abaaruhuna waa badan yihiin, dadku waa baahi waa badan yihiin. Sidow macalim sidow warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.